fursad qiimo badan ay tahay oo caawa insha Allah ta'ala ku soo dhaweyn doono meherad cusub iyo maayir cusub oo xariga insha Allah ta'ala ka jari doono oo ay ka baraka badnaan doonto meheradii hore. Marka hore waa baarigayna ayaana wa dhiirigelinayna, waxaan leenahay barakallahu fiik, Ilaahay ku barakeeyo dhiirigelinta iyo shaqo abuurka runtii aad samaysay. Waanu kaaga mahadcelinayna, waanu baarigaynaa.